wardegdeg ah oo naxdin leh iyo war kale oo farxad lehba halkan ayaan kugula wadaagayaa madasha online ayaad naga daawanaysaa muuqaalka asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa madasha online oo heshay warqad raaligelin ah oo kasoo baxday guddida soddon iyo seddexda ah ee fadhigooda uu yahay magaalada las canood oo dowladda soomaaliya looga raaligelinayo hadalkii dhowaan uu sheegay garaa jaamac oo ahaa in dowlada soomaaliya ay raali ka tahay duqaynta magaalada lascanood waa war naxdin leh sideese u qoran yahay warsaxaafadeedka soo baxay falanqeyn guud ayaan ku samayn doonaa hub culus ayay soo bandhigeen ciidamada geesiyaasha s c kuwaasi oo kii ugu badnaa ee abid ee lagu arko hubkaasi fars magaalaha magaalada lascanood ee gobolka sol halke ayuu ku wajahan yahay maxaase laga damacsan yahay falanqeyn guud ayaan ku samaynanaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo madasha online aad ka daawanayso bartan waxaan ka codsanaya inaad layig io falu dhahdo beigkeena sidoo kalena saaxiibadaaada lasii wadaagto markasta io meel kastoo a jooto waan kaaga mahad celinaaa sida muuqaaladeena aad u daawato madasha online kadhigo waheelkaaga aynu ka hormarno xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in raaligelin buuxda ay ka bixisay s c hadal qadaf loo arkay oo dhowaan kasoo yeeray garaadka guud ee dhulbahante garaad jaamac garaad cali oo ku saabsanaa in dowlada soomaaliya raali ay katahay duqeynta magaalada laascaanood ay ku wado somalilan golaha sare ee dhaqanka s c c qaatumo oo shir ku yeeshay magaalada laascaanood ayaana raaligelinsiiyey dowlada federaalk soomaaliya hadalkaasi oo ahaa in duqeynta magaalada laascaanood ka socota shacabkana lagu xasuuqayo dabcan ay dowlada soomaaliya raali ka tahay hadalkan dabcan hadii aan wada xusuusano maalmo kahor nairobi waxaa ka sheegay garaadka guud ee dhulbahante garaad jaamac oo hadalaka uu yiraahdo hadal aan la dul saari karin haddaba war-saxaafadeedka kasoo baxay ee golahaas ayaa waxa uu u dhigan yahay sidatan warmurtiyeed labaatanka luulyo labada kun saddex iyo labaatanka isimada dhaqanka s isi, c si, kaatumo waxay isugu yeereen oo ay isugu yimaadeen shir labaatanka bisha todobaadka magaalada laascaanood waa labaatanka bisha toddobaad magaalada laascaanood waxayna soo saareen qodobadan kow waxaan ka raaligelineynaa dowladda federaalk soomaaliya hadalkii ahaa in dowladda federaalk soomaaliya raali ka tahay duqeynta laascaanood labo waxaan ka codsaneynaa dowladda federaalk soomaaliya in aanay in aanay nasiinin oo aysan nagu qaadan annaga oo midnimada soomaaliya raadinayna inaysan marnabana siinin dhammaan waxyaabihii aan u baahneyn ee midnimada aan ku difaaci lahayn seddex waxaan uga mahad celinaynaa dowlada federaalk soomaaliya iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida ay ugu soo gurmadeen dhaawacyadii io dadkii ka barakacay magaalada laascaanood iyo magaalada banaankeedaba waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu yiri waxaan dowlada federaalk soomaaliya ka codsanaynaa in ay sugto xuquuqda dadka iyo deegaanka s c qaatumo ee ay mas-uulka ka tahay soona dadejiso wixii ay xaqa u lahaayeen dadka deegaanka oo ah nidaamka dowladnimada li waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka caawino deg deg ah oo ay la gaaraan dadkii ka barakacay magaalada ee s c qaatumo kasoo jeeda gareed abisan جراد حسن ايانا كو سايحان وافيانك غولها داقنك استسي إيه قاتم هدبا داد بادن ايا دور بادي بارهن تان كعرو دي او يره دي جراد ايان محي تاي سوابتا حدا كنت اي انا اي ارهن تان ديبو غورشة او سميان سياسة دا جراد دادا وجي كلا ايا يالا تي داد ايا أي هي إيه دا هيا او لكن وحا موقاتا عذاذي سحوغن او كي يميد حساشيغ محمود يو ولي با مدحوينها دالك جبوتي اسماعيل عمر جيلي inay dib ugurasho ugu sameeyeen odayaashan dhaqan oo warsaxaafadeedkan lixda qodob ka kooban soo saaray haddaba sida muuqata s c waxay raaligelin buuxdo ka bixisay arintan islamarkaana hadalkaasi waxaa dhibsaday sida laga dareemi karo madaxweynaha jamhuuriyada federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo isagu aan ku qanacsaneyn in lagu tilmaamo shaqhsi si gaar ahaaneed ugu ololeynaya somalilan taa beddelkeedana uu yahay nin midnimada soomaaliweyn taageeraya dowlada soomaaliya sida aad horeyba uga bagoteen wararkii aan idinkaga soo gudbinay madasha online waxa ay dowlada federaalk soomaaliya ka gaabsatay inay garab weyn siiso dadka reer c dowlada federaalk soomaaliya ayaana waxa ay mar walba hoos u dhigeysay rajadeeda ah in dadkan midnimada soomaaliweyn dhiigooda u daadinaya la garab istaago in hadda ay soo saaraan reer c c dadkii talada uhayay ee odayaasha dhaqan ah warqadan raaligelinta ayaa lagu micneeyey inay tahay in xasan sheekh maxamuud uu uh, la imaan doono isbedel kaduwan hanaanka hadda uu uh, u taageerayo guud ahaanba dadkan reer s c oo xaalado adadag ay isugu darsoomeen laakiin iyagu goostay in ay dagaalamaan waxaana kuu muuqanaysa sidoo kale in laga soo shuureeyay oo si adag looga soo wadahadlay e, raaligelintan iyo sida loogu soo beegayo raaligelinta oo keliyana laguma soo beegin e, sida muuqata siyaasada waxay kusoo dareen waxyaabaha ay u baahanyihiin reer cc iyo in laga caawiyo dowlada federaalk soomaaliya had a tahay iyo haddii ay yihiin caalamka intiisa kalaba dabcan waa dareemi kartaa adiguna qof aad raaligelin siinayso waa inaad dalabkaaga hordhigtaa si uu kaaga soo jawaabo dalabkaaga weliba si degdega dadka qaar ee reer s c waxay leeyihiin muuse bixi cabdina kaalin ayuu ku leeyahay in qadafkaasi markaas si toosa raalgelin looga bixiyo laakiin inta badan dadka siyaasada aqriya ee reer sc arintan way ka xumaadeen madasha online ayaad naga daawaneysaa barta aynu ku leenahay facebook muuqaalkana waxaan ka codsanayaa haddii uu kusoo gaaray inaad masxaabtooda lasii wadaagto qeybta commentigana fikirkaaga aada nogu reebto markasta iyo e meel kastoo aa joogteedna madasha online kadhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso waayahay markana war kale oo farxad leh ayaan ku hayaa oo ku saabsan in bandhigii hub ee ugu weynaa laga sameeyey magaalada laas canood ee gobolka sool hubkan aadka e hub u tirada badan ee la yaabka leh ayaa lasoo bandhigay iyadoo dadkii dhahayay dhulbahante iyo faqashini hub ma haystaan maanta afkii juuqda uu gabay dad badan ayaa amakaagay kadib markii gawaari gaashaaman oo hub culculus uu saaran yahay lagu dhex arkay magaalada laascaanood ee gobolka sool gawaaridaasi oo kasii gudbaysa dhinaca xaafadaha una sii socota dhinaca iyo waliba magaalada banaankeeda goobaha furumaha dagaalka tani waa dhoolatus cajiib ah waxaana la filayaa in la gaaray xilligii lagu kala bixi lahaa gooja cadde sawirada aada aragtaana dabcan waa gebi ahaanba mid ae qusaysa ee bandhiggaasi ay sameeyeen ciidamada iyo weliba hubka aadka u tirada badan ee lasoo bandhigay oo aada u farxadgeliyay dadka jecelmidnimada soomaaliweyn reer s c gebi ahaanba soomaalida qabiil kasta oo ay yihiin inta halgankan ku qanacsan way ku farxeen muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya waan kaaga maad celinayaa daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawaneyso barteena nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay markasta imeil kastoo aad joogtidna waxaan kaaga maad celinayaa madasha online iyo sida muuqaaladeena aad uga daawato madasha online waxay ku balanqaadeysaa har iyo habeenba inay kusoo gudbineyso xog xaqiiqda ku saleysan oo gudaha dalka iyo dibadaba quseysa maadsanideen